isbitaalka shacab hosbitaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada beledweyn gaar ahaan xaafadda howladaag ayaa ah isbitaal u adeega bulshada waxaana xilligan soo gaaray bukaano qaba xanuunno kala duwan kuwaasi oo laga keenay deegaanada ku hareereysan magaalada beledweyn oo abaaro baahsan ay ka jirto qaar ka mid ah dadka bukaanada ah ee la keenay isbitaalka shacab ayaa helay dawooyin lacag la-aan ah waxaana maamulka isbitaalka uu sheegay in adeega dawooyinka lacag la-aanta ah ee uu fuliyey isbitaalka ay haatan tahay mid gabaabsi ah gudoomiyaha isbitaalka muxidiin inji ee qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada beledweyn gaar ahaan xaafadda howl wadaag ayaa sheegay in isbitaalka ay soo gaareen bukaano badan kuwaa si oo qaba xanuuno kala duwan waxaana bukaanadaasi deeq dawa ah u fidiyey maamulka isbitaalka shacab isbitaalkan uu ahaa isbitaal ay bulshada leedahay oo ku dhisan bulshada jeebkeeda dadka deegaanka ay ku dhisantahay macnaha sheeg wax iyag iska soo ururiyeen dawo uu u baahan yahay wixii isbitaal ubahnaay ubaahan yahay isbitaalkii wuu ka tir batay baahidiisii iyo wixii jiray waa kala bateen maadaama ay kala bateen oo duruufihii dhaqaale ee dadkii adoahaa ama deit ahaa wixii ku yaro adkaadeen waxaan ka codsanaynaa bulshada islaamka ah hay-adaha macnaha ishaag deeqaha bixyo wasaaradaha caafimaadka heir state iyo heer federal ciddii kale oo dhaqaalaha haysato oo ilaahay waaxsiiyey in isbitaalkaas ay ugu soo deeqaan maadaama isbitaalku uu ahaa isbitaal macnaha isha bulshada u shaqeeyo oo firii ah oo dadka aan wax dawoa iyo wax lacaga laga qaadaynin dadkii guuraag ahaa amaba agagaarkii magaalada ahay waxaawaayo xoolo ayay ku dhaqnayeen waa la ogyahay xoolihii wax ka rabo ma laha nin asigaba wixiisii haysan wayo wax kalama sii gadanaayo marka dadki waxay awoodin inay meesha imaanin waxay awoodin hadii la keeno waxmxheed ay qabsan karaan xitaawygwaasrayxataa cuntada ay soo gadan layn qaarkood awoodin doctor cumar sanay cabdi waa agaasimaha isbitaalka shacab waxa uuna ka warbixiyey baahida xilligani soo food saartay isbitaalka isagoona baaq u diray wasaaradda caafimaadka dowlada federaalk soomaaliya iyo tan maamulka hirshabeelle waxaan rabnaa baaq inaan dirno wasaarada caafimaadka iyo dadka ay qusayso inay dadkan ugu yaraan isbitaalka ay ka saacidaan inay daawadii ay dadkan ka taageeraan